ملك عزبتل كمدينة يا واحد شجنين يسوع جاجي يسوع حلا دع في ماد دت كلها وعم يقرح شلي كده عين مقدشو مملكة عزبتل كمدينة واحد وكور بحية سدا هاتن حلا دو ضي تهية دت سياب كلا دون نقص ولا وعم يقرح شلي كده عين واحد جا هوتيل وهلية وضد مكان مكرمة وكويا لا مقدشو لح روح او قبضا وعيك لدوان كنا وحي لو بي قرح شلي كده عين ميلان كفوجين هوتيل كوهلية وضد مكان المكرمة ayaa la geeyay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaana ay ku waramayaan dhaqaatiirtu in xaaladooda caafimaad ay soo wanaagsanayso tirada isbitaalka la geeyay waxa dib u laabtay hal qof shanta kale ayaa lagu dabiibayaa hadda isbitaalka Dr. Cismaan Cabdulle oo ku hawlanaa qalliinka dadkii qaraxa ku waxyeeloobay ayaa sheegay in adeegyo caafimaad oo wanaagsan ay u sameeyeen dadkan hadda xaaladooduna ay wanaagsan tahay oo shaqada lahay 4 saac la soo dhaafay shalay waxaan noo timid qaraxa galab shalay ka dhacay meelas dad gaaraya ilaa 6 qof hal qof waa laabtay shaqafna istaalka ayaan jeefinay kuwaas oo aan u qabannay adeeg caafimaad kala duwan aad ayaan u fiicanayeen caafimaadkooda hadar waxa kale oo jeeda far badan oo meelo kala duwan ka yimid oo aan ahayn qaraxa oo kaliya laakiin inta qaraxa kaliya baan ka hadlo 6 ayaan hal qofna waa laabtay oo macnaha dhaawac yar oo fudud uu qabay shan waa cusurad daawacdu oo fiican yihiin qalliimo kala duwan u sameynay qaar feeraha qaar jajaba qaar basi ayay ahaayeen alxamdulillah aad u fiican yihiin adeeg caafimaad oo fiican ayaanu qabannay saarkeena hadda jiifaan aad bay uladay caafimaadkiisa dhanka kale isbitaalka waxaa ku jira dhibane yuusuf macalin aadan oo askari ciidanka dowladda soomaaliya ka tirsan oo xabad kaga dhuftay qaybta sare ee gacanta isaga oo waqtigaas ahaa bajaajle mana jirto sida uu goobjoog u sheegay cid qaabishay oo askariga dhankiisa ka socota markii maalintii isha bisha shan agoosto shan markii ahayd ayaa waxay u dhacday badan anoo maraya iskuiska banaadir ana waxaan ahay mooto bajaajle gaariga waxa ka yimaaday xagga isha banaadir aniguna waxaan ka yimid xagga degfeer hormuud banaadir horteeda baan isku hor imaanay wax isha galama hadlin joogay ma dhihin maratili bay ahaayeen xabadda sidii bay ugu dhacday maya ishaq ma daaweyn waa gudbinay laakiin waxa hadda laga hadlay mutalaabo laga qaaday in qof xiliska kor iska saaray ma jirto say dhiib aan tagnay saldhigahoodan ba tagnay waxa dhiga ishaq maya tarmar lagama gaarin natiija maxkamaddii waxa isku dayeen markaas maya isku ma tiin laakiin haddana ku tali dirnaa insha Allah dilay tusaalaha marka awood dhaqaale ma u leedihiin inaad qabsataan maaragtay qof idin doora qareen maya haddii halkan kugu saacida sida ugu nahay dhaqaalaha kugu baxay isbitaalka markaan taagan si fiican maya ishaq maya tuul walaalkay baa ila joogay dad qaraabada ahle ah ishaq maya to dad tola meeshan joogan laakiin iyaga naftarkooda maxay to ishaq baladka halka xaalad ka jirto ogtahay isku ma fulno naftarkeeda san sida barshanteeday shanti iyo toban daqiiqo baa ahayd markaan badi ugu dhacday maya wadum furayeen maya to ishaq saddex qof baa saarnayd gaariga abdullaha iskooda u socdeen ishaq maxay to markii badda ay ugu dhufteen hortooda u sii socdeen wax maanta ay bilaabeen ma maalin walba ay bilaabaan dad Soomaaliyeed maalin walba ay ku sameeyaan haddii sargaal saarin yahay haddii masuul saarin yahay qof ka badda hadii ku dhacdo horey hortooda ay u socdaan haddii dameer ku dhacday haddii dad ku dhacdo ma kala jeclo Cali Aadan Muumin goobjoog Muqdisho